wuxuu daaran yahay waxa weeye waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka gobollada Soomaaliland meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonaynaa inaan jadwalkii ololaha aanu soo gudbino jadwalka ololuhu wuxuu noqonayaa sidan soo socota waxaan doonayaa taageerayaasha xisbiga UCID meel kasta ay joogaan ceerigaaba gobolka Sooltog dheer maxaytay saaxil maroodi jeex gabiiley iyo boorame in maxaytay ay si fiican ay u dhageystaan sababtoy tahay way waxay khusaysaa ololaha doorashada waxaan u kala jabinay laba qaybood ayaan u kala jabinay maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaari karaynin waxaan u kala jabinay labadaan u kala jabinay waxa weeye inaanu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada sida halkan ku cad nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kolki shirki ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Caynabo haddana waan ku celinayaa gobolka Togdheer gobolka Saaxil Gabiiley iyo Caynabo berito oo axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobolka Saba haddaba mar saddexaad baan ku celinayaa Togdheer Saaxil Gabiiley iyo Caynabo waa inay taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiintu ay ku diyaar garoobaan berito toddobada subaxnimo khayriyada Caynaba khayriyada Togdheer khayriyada Saaxil iyo khayriyada Gabiiley berito waa kallahaad waa maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashada waayahay qaybta labaad ee aanu u jabinay gobollada soo socda Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodi jeex oo Hargeysa Sool Sanaag Awdal iyo Maroodi jeex musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay wuxuu u baahan yahay in dadweynaha gaadho waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah waxaana idiin sheegayaa waxa weeye 23-ka bisha berita oo axada saddex gobol khayriyada isugu imanayaan saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada waayahay maalinta arbacada ay bishu tahay 26-ka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa eeg waan ku celinayaa Sool Sanaag Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayriyada taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyagana waxaan ku baraarujinayaa reer Hargeysow waa inoo arbacada reer Awdalow waa inoo arbacada reer Soolow waa inoo arbacada oo bishu tahay 26-ka ayaa iyadana khayriyada magaalooyinkaas khayriyada ugu weyni wata Hargeysa Hargeysa ayaa maxay tahay la isugu imanayaa oo taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo musharaxiinta taageerayaashoodaba iyo wayna ku soo diyaar garoobaan iyo muraaqibiintuba wayna ku soo diyaar garoobaan Hargeysa khayriyada iyo Awdal khayriyadeeda iyo Sanaag khayriyadeeda iyo Sool khayriyadeeda wixii faahfaahina ee dadweynaha ama taageerayaasha ay u baahan yihiin ee ay doonayaan in loo faahfaahiyo waxay naga soo garaaci karaan hotline ama telefoon kulul ayaanu u diyaar garayne telefoonkaasi waxa weeye
063-42-3415 qofkii su'aal ka qaba ama aan fahmin telefoonkaas uu naga soo garaacayaa waxaad moodaa doorashadani inay taageerayaashu ay ka doondoonayaan taageero reeraha waxa jira musharaxiin isku dhajiyay laba maxay heteen musharax oo kala xisbiya taas waxaan leenahay waa mamnuuc waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaan musharax xisbi kale aanay ku sidkanaan karin waayo taasi waxay ka soo horjeedaa go'aamadii guddiga anshaxa ama code of conductkii u yaalay xisbiyada iyo commissionka marka waxa weeyaan haddaad isku reer tihiin ood kala xisbi tihiin ku kala nasiib qaada xisbiyada laakiin in laba qof oo kala xisbi ay maxay heetay ay isku soo dhajiyaan commissionkuna ma ogola xisbiguna ma ogola waxaan kaloo ugu baaqayaa dadweynaha reer Soomaaliland gobol kastay joogaan degmo kastay joogaan tuulo kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa oon aad baaq dheer ugu diraya inay nabadgelyada ilaaliyaan xilliga ololaha ololaha xisbiga UCID wuxuu ka bilaabmayaa lixda subaxnimo waxaanu ku dhammaanayaa lixda galabnimo waxaan jecelahay in loo hoggaansanaado sharciga wixii ka horeeyana aan la ololayn karin wixii ka dambeeya lixda galabnimona aan la ololayn karin uu ololihii soo afjarmay sababtay tahay ololuhu wuxuu bilaabmayaa xisbi kale marka waxay imanaysaa isku dhac baa imanaya hadday taageerayaashii isdhex yaacaan marka taageerayaasha xisbiga UCID labada maalmood aynu leenahay ee ah axadda oo 24-ka bisha ah lixda subaxnimo ilaa lixda galabnimo ayaynu leenahay in aynu ololayno inaynu gawaadhi ku soo baxno inaynu shucuurteenna si nabadgelya innagoon cidna aflagaadaynayn innagoon xisbi kale aflagaadaynayn innagoon musharax aflagaadaynayn ayaynu u baahannahay si adaaba inaynu u ololayno wixii gaadhi fuulaya iyo wixii lugaynayaaba waa u diyaar calanka xisbiga iyo loogada xisbiga iyo koofiyadda xisbiga intuba way u fasaxantahay laakiin waqtigaasi kolku dhaco lixda galabnimo ay dhacdo looma baahna in uu qofku muujiyo maadaama xisbi kale leeyahay ololihii inuu ololeeyo waad mahadsantihiin wixii su'aalaha xisbiyada wuxuu amray in maalintii koobaad gobolyaasha fagaaraha la isugu yimaado maalinta labaadna musharaxiintu ay goobaha xafiisyadooda ay tagaan haddaan su-aasha horta gudoomiye ku-xigeenka si fiican u faahfaahiyey waxaana rajaynayaa dhammaan taageerayaasha iyo musharaxiintu inay aqbali doonaan talooyinka iyo soo jeedimaha iyo ogeysiiska uu gudoomiye ku-xigeenku isu raaciyey su-aashan haddaan ka jawaabo jadwalkii komishinka doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun waxaanu ka duneeyuun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu wada maro gobollada oo uu jaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada markaa saddexda barigana mar baanu qaadannay marka sool laga reebo labada galbeedka iyo soolna mar baanu qaadannay beerta xorriyadda halkii khayriyada aanu tegi jirna maanu labadaa u kala qaybinay warqadan uu siciid akhriyayeen waanu gudbinay komishinka waanaanu ka wada hadalnay komishinkana waanu ka wada soconnaa waa arrin aanu isla qaadanay komishinka shir baanu iskula qaadanay arrintaa markaa waanu ka wada soconnaa jadwalkaana waanu gudbinay komishinka waa arrin aanu ka wada socono weeye iskamana hor imanayaan sidaa uu gudoomiye ku-xigeenka u kala jebiyey oo warqaddii ka soo baxday xisbigaas sidaasun baanay ahaanaysaa hadduu ilaahay idhaahdo arrintaa waxaa ka jawaabay gudoomiye ku-xigeenka laba musharax oo kala xisbiya la ysuma dhajin karo waa sharci darro h
حفيز مو وضع يلان كران لبا مشروحه كرا حسبيه قرن مو وضع حران كران كوفيدنا مو وضع حران كران وممنوع وحنو قد ديجينا مشروحين تحسبيه وعود سيدة قد دعان شوحو عايشيه انو قادرنا اوامير حسبيه مو حلقو يقاننا انو شرعيه ايو وإلاليه وحي لغو هشي وحنو قد ديجينا تاقرياشا قبل كستها تشوغا يعني إنه اللبع عنان قاطان وشرعي درو وكوا ساكا كسو ساري ماانتي تاريخو تاهي لبيا لاتاكا بيشا وكوا كسو ساري قد دانشو أوامير تلا لوهو قانسمو حس بقاقا كو إيكو مشرحو حس بكلو متلابي كرتيد حس بيضا نكالنا ساسان لين حس بيضا كالنا وحا نقد ديگا إنه إنه سوفر القليان حس بيضا كان حس بولبها أيمان سدو codki si taageerayaashiisa ay imaansado anagu xisbahaan waanu hoggaansamayna waanan aqbalayna taageerayaashadeena waa naga ogeysiiskii siinay inaan laba calan la wada qaadan karin waa mamnuuc calanka green count ba la qaadan kara marka